dikreetadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xilka looga qaaday gudoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Abukaata Ciidiid Cabdullaahi Ilkaxanaf iyadoona xilkaasi loo magacaabay Dr. Ibrahim Illa Suleymaan. sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu xilka ka qaaday gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Dr. Xasan Maxamed Cali iyadoona xilkaasi si ku meel gaar ah u hayn doono garsooraha ku xiga. waxaana munaasabad kooban oo lagu dhaarinayay mudanaha cusub ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya wasiirro ka tirsan xukuumadda xildhibaano taliyaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda iyo mas'uuliyiin kale. Cumar Maxamed Cabdulle oo ah la taliyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa saxaafaddu aqriyay dikreetada. wuxuu xeeriyay qodobka koowaad laga bilaabo taariikhda uu madaxweynuhu saxiixo xeerkan waxaa laga fariisiyay shaqadii garsoor gudoomiyihii maxkamadda sare Ciidiid Cabdullaahi Ilkaxanaf oo 81 jir ah gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Cali oo 73 jir ah waxaa loo magacaabay xilka gudoomiyaha maxkamadda sare Dr. Ibrahim Illa Suleymaan. xilka bannaan ee gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxaa si ku meel gaar ah u sii haynaya garsooraha ugu darajada sareeya oo sharci ahaan xilkaas qaban kara ilaa laga magacaabayo gudoomiyenimada maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. dhaqangelinta howlgabka sharciga ah ee khuseeya garsoorayaasha gaaray da'da howlgabka sharciga ah waxaa fulinaya gudoomiyaha maxkamadda sare si waafaqsan shuruucda dalka u degsan. xukuumadda iyo golaha shacabka waxaa la farayaa inay si degdeg ah u dhameystiraan dhismaha golaha adeega garsoorka lana waafajiyo dastuurka ku meel gaarka ah iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka. gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka Dr. Ibrahim Illa Suleymaan oo hadlay markii la dhaariyay kadib ayaa sheegay in haddii adeega garsoorka dalka uu hagaago ay inta kale hagaagayso isla markaana codsaday in lala shaqeeyo. waxaa la sheegaa ama inta badan la tilmaamaa marka la tilmaamo ama la sheego garsoorka qof kastaba waxa maankiisa ku soo degdegaya cadaaladdu laakiin mafhuum ahaan way ka ballaaranta inta garsoorka hay'ad kasta oo dawladda ka mid ah waxay gacanta ku haysaa adeeg laga rabo inay cadaalad ka samayso laakiin waxay isweydiin mudan sababta dadku ay maskaxdooda ugu soo degdegto garsoorka sababta ugu soo degto waxa weeyaan hadday hagaagto oo waxda garsoorku ay hagaagto oo ay cadaalad ka muuqato cadaaladna ku shaqeeyaan inta kalena way hagaagayaan. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in golaha adeega garsoorka ay kamid tahay tiirarka dawladnimo waxa uu gudoomiyaha cusub u rajeeyay guul iyo in uu sare u qaado adeega garsoorka dalka. daas ayaa maxkamadda sare waxay ku leedahay gudoomiye cusub Dr. Ibrahim wasaaradda cadaaladda oo wasiirka uu jooga iyo xeer ilaalinta iyo hay'adaha amniga intaba waxaan si toos ah oo u faraynaa in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub. waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed tabashooyinka garsoorka uu qabay in badan oo kamid ah in ay xalismi doonto. waxaan bogaadinaynaa gudoomiyaha cusub in uu tabashooyinkaas dadka ay qabaan oo aad iyo aad uu address gareyn doono. dawladda Soomaaliya iyo qaybaheeda kala duwanna muxuu ahaay waxay ballan qaadayaan gudoomiye inay kula shaqeeyaan garsoorka maxkamadda sare iyo garsoorka intuba waa hay'ad ka tirsan hay'adaha dawladda sidooda gooniga ee tiirarka dawladnimada dalku ay ku taagan tahay marka laga yimaado fulinta iyo sharci dejinta waa hay'adda saddexaad ee awoodda dawladnimadu ay ku taagan tahay. waxaan rajaynaynaa wixii wanaag ahaa oo hore u soo qabsoomayna in la sii qurxiyo wixii dhibaatooyin ay jirana in ay saxmaan halkaasna lugti saddexaad tiirkii saddexaad ee dawladnimada Soomaaliya oo xoogan oo hufan inuu ka soo baxay aan rajaynaynaa. gudoomiyaha waxaan u rajaynaynaa guul iyo shaqo wanaagsan hadii aad iyo aad u gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka Dr. Ibrahim Illa Suleymaan ayaa ah mas'uul aqoon durugsan u leh maamulka dawliga iyo dejinta sharciyada kaasi oo ay hor yaalaan howlo adag oo u baahan in uu isbedel ku soo kordhiyo adeega garsoorka dalka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.